السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كل وانا سند ابو ملك سودن ذلك جبتهم مركز المقال عصب سوري وهذا مركز كورسين سومرت هذه واحد كوعتني صاحبي انا كان سبسكرايب صارتان مقال كنا لايك ريسال نقول سو بيرتان اصحابنا نقول خلن يعني نقول بحنا عندنا خلن مترتي لكن اصحابنا طاوتنا تكمد هاتو وتسولوا هذا صاحب وكعد سنه انا ادبت ما حسنتين قبل عشان يكتب بيرتاكينا حدد هروج جوجت دوت كنت بدل نوجت كمد هذا قديمينا ادود ما استمر راضي مرسته حد وحقك مركز انت لقي مد وحن كحليا مقال كتاتر كتاب صورتين رهانتي waxa weeyaan ee wiil youtuber ah oo ka hadlaya arin inaneed yaani horta hablaa waan ka wada hadalnaa moogtahay wataas dhibaato kuma jirto laakiin arin aan yara qaadan waayay yaani si u dhigayo iyo sidoo xiyar jiraan weeyaan ee walaalkay horta aadmuun salaam iyo kamaal abdullah miyaa laada horta kamaal banoo qana ee walaash inuu ka hadlayna weynantii ni walaashii salma ma ila yara qurux badan run ahaantii sidoo wax hadlay ee waxaan jaalaysay banlaan keera daba tago igama labada qof midkoodna inaan xagnay labada walaalahay salmina walaashi qaali waadiyad baan jecelahay runaanta aad baan u salaamayaa garow joogta xaq u leeyahay qaaday soo noqdo nabada ee walaalkiin halka uu joogan ku salaamayaa laakiin talayro ku aadan runaantii sidoo qaab u yar hadlayo iyo eer hore ka soo baxay runaantii ayaan jecelaysan lahaa inaan yaani idin la wadaago horta waxaan yareegnaa yaani hadalkiisa iyo video yar soo qaatay oo runaantii ha ayaan bar yareegnaa horta balwaan yar bilaabna muqaalkiisa yareegnaa laakiin ilaa hadduu xalayaabnahay video sababta la iga soo meeshin gareynaayo hal illa hadda waa lagu soo meeshin gareynay saaqtiin aniga daraad waxa reaction ka bixnay dadka loofka uu saaray video lagu soo meeshin gareynay reaction ka bixnay horta run ahaantii dadka kugu soo meeshin gareyn karaan wax weyn dad asxaabtaada ama dad wax kugu tuhmaya labadaba way noqon karaan moogtahay markaas balwin si daawana waliba hay su'aasha aan isweydiya ah gabadhan walaal lama dhalan miya mustaqbal maraba miya maalinba wiil yar isla soo duub runahaantii waxaa jira commentyaal fara badan oo muuqaalka uu kamaal ka hadlay laga soo bixiyey iyo qudhuudna way jiraan commentyada qaar ka mid ah niga qudhuudna haddana soo qaadano sorry salmala jeclay qaali dumar wallahi waan ka masayray yacni dad yacni saa ugu faraxsan walaashi xitaa ayaa jira yacni qaali dumar walaashi waan ka masayray sadex sameynayso yacni masayr baa iga galay commentyada qudhuud way ku jiraan runahaantii waxaan wanaagsan markaad wax soo qaadana soo qaybta negativeka iyo qaybta positive-ka labadaba inas barbar dhigto hadba sida wax ugu soo bandhigaysa uu tuhun kuga baxo walaa aniga walaa isaga ee commentiga walaalkiin akhriyey run ahaantii commentigan haddana anigu aan akhriyna cagsi buu ku yahay halkanood ku arkasaan wan sii daawana wali muuqaalka maalin walba wiil sodob qorx ma aha sharaftaa walba ka fiican okay kulli commentigan aan sii tixraaca waa si tixraac markaa idinle wax kale maaha waa sii fasiraa waxaas noqon karaa commentigan qoftan su-aasha soo weydiisi aan u jawaaba macnaha sababta commenty aa ka falcelinaa sababta video wax laga falceliya mayaalaba laakiin commentiyada aa ka falcelinaa waxay noqon kartaa umlaynaa sababta wiilkan video usoo duuboso wiil kasta ma ku arkin laakiin wiilkan waxay noqon kartaa umlaynaa imaa waxay rabtaa dadka in ay barto macnaha si fiican dadka u barto horta halkaas yacni videoga intaa in ka badan ma sii wadano marbayn sii dhegaysanaynaa halkaa waxaa ku dhex jira ayaynu sii dhegaysanaynaa bal wayn sii dhegaysanayna halkaa waxaa ku dhex jira dadka inay barto wax ereya ka dambeeyaynu sii dhegaysanaynaa garanaay waa laga yaabaa in hor loo garanaayay laakiin ani tusaale ahaan ma ka saynin iyada aan ku bartay hadda haa ama waxay noqon kartaa walaalkeed ina sixay intan u socona midani muqaalkan uga hadlayna waxa weeyaan ama inuu yahay walaalkiin waxaa ku tilmaami karaya haddana qaldanay muddo sagaal bilood ama sideed bilood ama shan bilood intu doontaba ahaato salma iyo kamaal inay meel wada joogeen ay wax wada dubiyeen barnaamij wada sameynayeen aniga halkan waan wax ku duubaya yacni waxayla joogaa asxaabta waxayla duubta asxaabta waxayla duubta waxaan umaleya inta ugu badan aniga ay daawatay iyagana way daawataa kowlaki baa ka mid a laba cawl baa ka mid a saddex wardi baa ka mid a maxamed dheereeye dayax way farabadan danku la midhaa mid kasta walaalkiiyiin abtigiin adarki inta waan aqaana way asxaaboonna boqolkiiba boqol waan iska agdhownahay boose bal miitay diraac waynu garayna waana ree muduga salmana waynu garayna waana ree hargeysaa miyi boose bal noqon kartaa diraac iyo waxa walaala ah salma ilaahsalma iyo kamaal inaan isaqoonin un weligood yaal hodsarag wax wada duubin aqoon isu lahayn kolay taasuna mid qurux badan maaha runaanta waxaa umalanayaa dad aniga ka shaqsiyan siga ka aqoon badan inay yihiin ta kale labadan ku darayaa waxay tahay marka taa kasoo gudbo haddaad inan waxu sheegayso inantuna ay walaashaa tahay isna taqaanaan isna garanaysaan social media talan ku siinaya waxba hoogi sheegin waa inantuna walaashaa
ama waa saaxiibadaaba ama waa islaantaadi ba tii doonta haato qofkan waa tiskarnaa oo qumbaha boqolkiiba boqol soo leedin sababna idin sheegaya waxa jira fanaaniin badan oo ka hadli jirnaan oo halkan oo kale reaction war bixin ka diyaarin jirnay haddii dadka asxaabaanuna waa isbarna waa saddex galay boqolkiiba boqol qofka suux noqonayo qof dadka kaaga duwan qof aad markii wax qalad u sameynta garacdo aad hebelo mabdi maxaasaas oo yar qalad maad ka deysid aw noqonaya markaas waxaan kugula talin lahaa maadaam inantu walaashaa tahay meelaha publiga youtube-kaaga 1710 kun oo qof baa daawaday ma qurux badna taan ku soo gudubno waxaanu eegaynaa waanu isla eegaynaa oo isla daawanaa sidoo kale isagana muuqaalka muranka dhaliyey sababay inuu yani uu ka hadlayo yani kamaal uu tablinkana saaran ayaa wada duubay innaga aragtideenka eegaynaa dareenkiina isu inoo la muuqdo innagu wax kasta dhexdhexaadka ah bal muuqaalka waynu wada daawanaynaa waxa ku dhex jira way kasoo dhex saarayna si qudhis hadday faar ku jirto inuu kasoo qabanay moogtahay isagana wuu eegaynaa jikarwaana atena farxada jawiyeena jikarwaana atena farxada jawiyeena jikarwa kulankeena jacayl waa labadeena jacayl waa labadeena jacaylkan xaqiisa dhaafay xilliba aaniga go'aynin xubintiisan igu saaqday xayaadadiiga igu beeree horta oo muuqaal iska fogaday markiisa loo eego dadka asxaabteena wax kasoo wada duubi karaan social media ku jirina social media marka lagu jira youtube marka lagu jirina wax kasoo youtubeka lagu kala kicin karo la duba moogtahay marka laga yimaado waxyaabaa dee mamnuuca ee dangerista waaweyn aniga waxay gaba dhex muuqdaan la xatalaan duun eegna diraac u xusiinaya walaashiin xusiinaya ubax xusiinaya ubax waa casaan isagoon dhuhu isku hayaa indhaha moogtay indhahasaas ugu hayaa markaas xitaa cid isheegaysa ba arkaya meesha indha dareer xitaa iga muuqdaa bruni eegna weliba diraca wuxuu ku leeyay wuxuu leeyay mataqaanaa wuxuu leeyay ama iga duubtay muuqaalka ma iga duubtay s karoog ama iga haysa ma duubtay ma duubtay ayuu leeyay ilaahad ku dhahdaag suumta xataa xagga baad ka tusay mogti eeg xaggaas u eegay kabarabaan ku eegaya mogti muuqaalka ma haysaa ma haysaa muuqaalka ma haysaa iska kaca meeshee markaas horta muuqaal wax laga soo dhex saari karaya aniga ilama muuqdo runaantii boqolkiiba boqol muuqaal wax ku dhex jiran ilama muuqdo dolaalan baarka iga muuqanaya dee dadkan waxay ka dhexeeyay taala taasu mid aan ka berin ka madax banaani weeye walaashiini walaalkiinba keep going baylaan runaantii dadkan oo isu maryagan karaan aniga qudheeda xafladaha ka qayb galo dad asxaabta aan u maryagin baa jirto wax dhibaato kuma jirta waxaan wada dheerka hadda dadkada asxaabtada kagaag dhow haddaad isu dheeraga hata dhibaato kuma jirta taas aniga wax hadday barabala inaga muuqdo haddaba taa ka soo gudub sababta kelifta muuqaalka inaan kasii hadlaa gunta usii geliya iyo yacni u dambeysay ahayd kamaal aanu kala hadlayo walaalkan kala hadlayo waxaa jirta muuqaal hore oo ah qof kasta ha aaminin everything qof kasta ha aaminin waa run horta eriga kuma qaldanid qaladna kuma jiro youtube-ka salmahawoodu ka maqan yahay walaasheen inshaalla abdullahi kariim nagu guuleysan waa rajeynayaa inkastoon dareemayo runtaa fiican walaashay waa salma salma walaashay kamalaba walaashay laakiin runtu inuu ka gabanaa ma qurux badna youtube-ka salmahawada kama maqnaa kamaalnaba walaashay waa isla bedel waa walaalo kamaalna waa walaalkay salmina waa walaashay haddaba youtube-ka salmahawada kama maqnaa muuqaalada ku jiraan subscribe-ta muuqataa channel-ka wuu jiraa usris blogger waxa laabaa jira waa la blogeriyo dadka usriska isticmaalaya la blogereeyey horta inaan soo sheegna wax ka wanaagsan ma jiro waana wax loo bareero qof yacni gmailka salmahayi u bareeray weeyaan wuxuu doono ha ahaado kaas isagu ma run ahaantii mar walba ku dhib qaba mar walbana ku dhibaataysan anigu dad garanayo oo celeenkadiisa fahmayaan wuu jiraa haddii lala xidho waa la socdin karaa dhibaato weyn kuma jirto waa usris progress inta aan fahmin u fahmin ma fahmaysa inta fahmaysaana waa fahmaysaa marka waxaan leeyahay hadda kuu doonaha hada walaasheen youtube-keeda isaga soo celiya wax dhibaato kuma jirtee laakiin qof kasta ha aamini dhaga hadalka ugu wanaagsan salmi dad bila joogtaa asxaabi la joogtaa dad bahargasini kula joogtaa kule taasuna ma yara qurux badna oo qofku dadkan kuga dhaga hadla ma wanaagsana dee boqolkiiba boqol hadduu waxeedu salmo seefataa markii adiga kula joogtay iyo kale asxaabi la joogtaa iyo inshaalla abdullahi kariin soo celiya lala soo celiya jaanki allahu kalo waa rajeynaya waa intaasood aad iyo aad taladan sinay waxay ragga sugnaya daawanaya runahaantii hablu waa walaalaheen habluhu waa walaalaheen waa hooyooyinkan waa habryarahiin war meelaha bowligaad waxuga sheegaysaan iska daaya ma qurux badne wallahi ma wanaagsan bilaatullah inta inanta garacdaa dadla markeed saacad kutaa wala qaaday wala qaaday saasu mayr wanaagsanyi bal xakeer bedel intaa ku dheer
inta kamarad soo fariisato wal hawr 17 ma qurux badna aan igu sii kastaa baa muqaalka san jacaysan la wadaago idii soo bandhigo oo waxaan ku jiraa saxaabay aan idin la wadaago haddii muqaalka ku qancadeen way mahadsantiintii haddii aad ku qancina way mahadsantiintii labadaba insha Allah bin Allah kale waxaan u ballan muqaalka higeen ku kulano bye bye insha Allah